wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa ku bilaabay su'aashan oo ahayd miyaad ogtahay in hilibka dameeraha la sharci gareeyay oo shahaado lagu bixiyay in dalka Kenya lagu isticmaali karo sharciga tayada hilibka ayaa kaabis lagu sameeyay sanadkii 2012kii waxana uu ogolaanayay in hilibka dameeraha iyo fardaha lagu isticmaali karo wadankani hiliblayaasha ayaan u haysan in shati ay ku iibiyaan hilibka dameeraha dhinacyada danaynaya dadka iska leh kaawanada gowraca ayaa liisa ma ka raadinayay saraakiisha xanaanada xoolaha si loogu ogolaado inay gowracaan isla markaana ay hilibka dibadda u iibgeeyaan degmada Nakuru sarkaal caafimaad oo ku sugan Samuel Kinori ayaa sheegay in sharci garaynta hilibka dameeruhu ay timi kadib cilmi baaris lagu sameeyay khatarta caafimaad ee xayawaanka tijaabooyinkii la sameeyayna waxay cadeeyeen in hilibka dameeruhu la mid yahay kalood oo kale waxana heshiis lagu gaaray in liisama la siiyo kuwa danaynaya ku hawlan gowraca Hilibkani ayaan lagu isticmaali doonin gudaha wadanka laakiinse waxa loo dhoofinayaa dibadda kaawanka gowraca ee la yiraahdo Goldok ayaa ku yaala deegaanka Magotia oo ka tirsan degmada Bringu kaawankani ayaa waxa la sameeyay bishii Abriil ee sanadkii 2016kii waxana iska leh nin Chinese nin Shiino ganacsado magaciisa la yiraahdo Mr. Lu Dongbin waana ka kaliya noociisa ee ku yaala wadanka shaqaalaha ka tirsan wargeyska Daily Nation oo booqday xaruntaasi ayaa waxay sheegeen inay arkeen 700 oo dameer oo markaasii sugayay in la gowraco Doonliin ayaa waxa uu sheegay in aad ay hooseeyso dameeraha soo gaaraya isla markaasina ay ku tiirsan yihiin dameero laga keeno wadanka Tanzania iyo degmooyinka Turkana Transmara iyo Maralal oo ka tirsan wadanka Kenya Ninkani ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda beeraha ee wadanka Kenya ay u ogolayn inay gowracaan xoolo miisaankoodu ka hooseeyo 100 kilogram. Alaga Sangoyo oo ah maareeyaha shirkadani, maareeyaha shirkada Goldok ayaa waxa uu sheegay in maalintii ay gowracaan ilaa 300 oo dameer. Dadka Kenyaanka ay waxay sheegeen in iyagu aanay isticmaalin hilibka, laakiin hilibkaasi waxa loo dhoofiyaa wadanka Shiinaha.